farmaajo ee wadanku xilli dagaal ku jira ee loo baahan xilligan ee in maarta khilaaf siyaasadeed la abuuro wadankeena madaxweynaha taageerto garab istaagto ayuu u baahan yahay xaqiiqda dhabta ah waa soo dhawayna hadalka farmaajo waa saxaynahay maxay yeelay gudlaan oo maqan turk soomaali kala qabiyaa waa in taabtaan waaye sidii lagu dhiibay madaxweynaha dalkeena madaxweynaheena sidii lagu dhiibay shalay waa inuu ku rajaa madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo siyaasiyiin iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo dalka soo hoggaanshay waxay ka soo horjeesteen in qorshaha cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamed ku doonayo in xafiiska ra-iisul wasaaraha la laalo islamarkaasi lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen farmaajo oo qoraal shalay soo saaray qoraalkaasi waxa uu baraha bulshada ka dhaliyay hadalhayn badan haddaba waxaanu codbaahiyaha warbaahinta shabeelle la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho sida u arkaan in madaxweyne farmaajo xilliga sheego inaan dalka la gelin hubanti la-aan siyaasadeed waxaana shacabka hadalladooda ka mid ahaa waxaan leeyahay madaxweyne farmaajo wadanku xilli dagaal ku jira looma baahna xilligan in maarata khilaaf siyaasadeed la abuuro wadankeena madaxweynaha taageerto garab istaagto ayuu u baahan yahay dalku meesha ugu fiicneed u marayaa madaxweyneena hore waa ku taageersannahay laakiin waxa weye xilligan inaad bilowdo khilaaf siyaasadeed waxa weeye annaga taas kugama raacsanin xilliga ahayd waa ku taageersanayn haddana madaxweynaha hadda xilka noo hayo mudane xasan sheekh maxamuud meel fiican oo marayaa inaad garab istaagto hawshii sidaas aad ula sii waddo hadda wax cusub carqadaa inagu keeni karaan ay abuuri karaan wax oo haddana waqti u baahan waayo in maaragtay la sameeyo hadda madaxweyne ku-xogeynaya madaxweyne wax culays badan wajihi kara waa dalku xilligan waxa weeye meel fiican oo marayaa garab istaagan ka rabnaa madaxweyneena farmaajo khilaaf kama rabno dooddaas runtii dood beryahan taagneed ee ahayd madasha markay fadhiisteen ayaa go-aamadii la qaatay ahayd dadka soomaaliyeed oo dhan baa diiday baarlamaanadu waa diideen shacabka soomaaliyeed oo dhammina waa diideen marka arrinta ah in ra-iisul wasaaraha xafiiska laga saaro oo madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo waa masiir weyn oo runtii u baahan aan maanta la qaadan karin oo u baahan talo fara badan iyo waxyaabaha aad iyo aad u fara badan marka runtii arrinta iyada ah hareer loo diiday marka ma ahayn shalata wax soo kordhay oo keliya laakiin waxaan qabaa diidmadii hore inay sax ahayd oo ahalkeedii tahay waxaanan filayaa in ka tanaasushay madasha lafteedu maadaama dalku maanta xaalad adag ku jiro in maanta waqti laga hadla aanay joogin in baarlamaankii baarlamentariga aynu ahayn laga saaro oo dalku yeesho madaxweyne madax ku-xigeen inaanay fududayn arrin dhowna inaanay ahayn talo badan iyo waxyaabaha aad iyo aad u fara badan dalku waa kala qaybsan yahay dalkii sideedaba midnimadiisu waxay ahayd koonfur iyo waqooyi labadii gobol isku yimi labadii gobol waa kala maqan yihiin koonfurtuna aad bay usii kala daadatay waqooyiga laftiisa howlaha hadda ka jira marka waxyaabahaasoo dhan markaad fiiriso ma fududo hadda arrinta iyada in lagu degdego saas aan ugu arka mahadsantiin meeshii oo ku ogaa meel aan ahayn oo waddanka maraya marka waxaan leeyahay madaxweyne farmaajo hadalkaasi hadal aad ka fiirsanin waaye waxaa loo baahnaay inaa madaxweynaha shaqada u haya aad ku gubaabiso oo aad ku dhiirogeliso ma ahayn saaska wax oo dibu celin ah inaa ku hadasho ma ahayn marka waxaan leeyahay hadalkaasi hadal oo laga fiicayo u ahay madaxweyne xasan sheekhna waxaan leeyahay hawsha aa wadid ilaahay kula garab galo taasi heshiis siyaasadeed oo laga wada dhan yahay ayay ku imaan kartaa ma ahayn idoo la kala maqan yahay ninna keligiis go-aan ma gaari karyo madanka meesha u guurayana go-aan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay ayaa loo wada qaadanayaa ninna ma bedeli karo waxaan waa 4.5 xasan sheekh 4.5 ku yimiday xildhibaanahana 4.5 ku yimiday marka wadanka in hore loo dhaqaajiyo waa baane ninna keligiis go-aan kama gaari karo ogow ya saaxiib haddii aan ka hadla arrinkaasi xaqiiqda dhabta ah waa soo dhawayna hadalka farmaajo waana saxaynahay maxaa yeelay gudlaan oo maqan turk soomaaliya kala qabiyaa waa in taabtaan waaye sidii lagu dhiibay madaxweynaha dalkeena madaxweyneheena sidii lagu dhiibay shalay waa inuu ku rajaa dinka turka si saxa muwaafaq la isku yahay oo isku raacsan yahay alla ilaahay inuu ku hawlgalo waaye ama ku saxiixiyo cabdiwahaab cirku jawar baahinta shabeelle muqdisho